ku dhawaad toddobo sano ayaa kasoo wareegtay markii uu dhacay qaraxii soobe afario tobankii oktoobar ee sanadkii labada kun toddobaiyo tobankii waxay ahayd maalintii ay boqolaal ruux oo soomaaliyeed sabab la-aan ay u geeriyoodeen kadib markii aaladaha qarxa laga soo buuxiyey gaari nooca xamuulka ah waxay sidoo kale ahayd dhacdo xanuun iyo urkutaallo badan iyo maalin adduunka oo dhan ay tira intaas la eg hal cisho geeriyootay guri kasta oo muqdisho ku yaalay haddii aysan tacsi ka jirin guriga ku dhegan ayay ka jirtay oo murugo lala wada gabranaa waxaan di xasuusinnaa oo aan idiin soo gudbinaynaa qaar ka mida dadkii ka badbaaday dhacdadii ak oktoobar ee xilligaasi oo u warramay shabeelle waxay ka hadlayaan musiibadaas ay sida kadiskaa ula kulmeen iyo raadidka xanuunka leh ee maskaxdooda ay ku reebtay waxaa ku jira dadka aan hadalladooda idiin soo gudbin doono aabbe laba sano koomo ku jiray oo oogadiisa ama jirkiisa so oo dhan uu wada gubtay e, alxamdulilah marka anna qof meesha iskaaga shaqaysto oo ganacsado yarah oo miis yar meesha u yaalo oo shoobin yar io alaab yar u saaran baan ahaa alxamdulilah markaa sarf yarna waa igu jiray shaqad ii kal socoto oo shaqadeedii hoose iska wato a waxaan dhaceen anna kama warhayn gaariga qaraxana ma ogeyn qaraxiisabbahdiisna ma maan maqlin holaciisi iyo dhibkiisana maan arkin ana muddo kadib le ma soo kacay anoo cisbitaal joogo oo daaweynay gu socdaan

waa mooday waxaan ku leexday aamglaamiyaraha zobe aadan cadde mar alaale markaan gooladkii aadancadde aan galay qaraxi wuu iskaaga dabadhacay maxaa kaayilaa xaafada nala gariirto dowladda federaalk soomaaliya ayaa al-shabaab ku eedaysay xilligaasi xasuuqa in ku dhow kun qof oo dhimasho ah iyo tiro intaas ka badan oo dhaawacyo daran iyo kuwo dabacsanba qabay inkastoo al-shabaab ay ka gaabsadeen xilligaasi sheegashada qaraxaasi waxaa jira qoysas ilaa hadda la dadkoodii nolol iyo geeriba mar kasta oo la soo gaara afar o tobanka oktoobar sanad kasta oo ku beegan maalintaas mahadhada ah dad badan waxay isweydiinayaan maxaa qaraxaas kadib iska bedelay amniga muqdisho iyo guud ahaan dalka waxaase xusid mudan in isla isgoyskii soboba ay sannado kadib ka dhaceen qaraxyo is xigxigay oo galaaftay nolosha dad badan oo soomaaliyeed aynala socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan afar kun oo kanaal iyo boqollaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah